بسم الله الرحمن الرحيم مركلة أيام عاو حنجونا متقن حي حرمتي بهذا هنولاتو إيو حنجونا متقن حي أيام لا حسين عبدي وحنسي ودينا حرمتي أنك هلي نمتقن حي هرمينتي ريير ميغا إيو هرمركلة سي ودي كرم متقن سستينبل ديفلوبمنت مركو حربا عاو إنن سي غوني وسي غلو sustainable development muxuu yahay mutaqaana goormo bilowday muhiimada uu leeyahay maxay tahay hadda horumarkaas uu soo raahay mid sustainable maxaa ka dhalan kara mutaqaana sustainable development kelmadaasi waa kelmad maanta aad loo jecel yahay waa kelmad guriyaha lagu taliyo wadamada rag galbeedka oo dhan iyo xataa kuwa soo koray mutaqaana aan ku heeyadaha qaramada midoobay mutaqaana aad isticmaalaan horumarinta mutaqaana marka iyo kuwa يورو متقانا هذا لو استعماله sustainable development وحق حي commission وهو جامن ينن عن جري برونت لان وهاجري متقانا برايم مينستر متقانا ودن كنوروي قدس هو جامن أي متقانا وكهلا أي متقانا يعني مركي أورس أول ضر يا متقانا اسمين ذلك كل عي عمل هذا ومان ميت أما بين عالم كسوء سامي متقانا عمل هذا متقانا إيوه وليس كسارة متقانة نيجرك يعني أي حس معنا يعني هي نيجرك متقانة أما كباسة تيجي أي أرضا أكونوا لنا أي أولى هذا هاي إن لقيها له الصورس كفيلن ذاتك أدونك وسيب بدنايا هي الله يستر كسبدلي متقانة ما كبرنت لان حكومة يعني متقانة جود جيسي sustainable development وحوي development أو له أما دبولي باهيدا ذاتك ما أنت جوجا أيوه هذا واحد جد بينين باهذا هي مستقبل جيلك صوص عضه وحنا الواقي بس متقعنا سدح الوادين واللي هاي حدوه سدح الواد مثل ما قلت هاي إنه صنع هاي سستين بدي فرمت أما مين اللي سيوي ذكره وعينه متقعنا أكرم كله هذا ومس بكرة هذا هو ما كله سمينا متقعنا وعينه هذا لق صوص ياله ومجتمع يعني لقيت تيجي متقعنا تصل هان مدة مجتمع السوشيال قاد بين مهم وتحي كسو قاد بهدي سوماليا توريزم كده الهرمري وتلو وين فايف ستار لقاد السو شارتوني هيلتوني لقي هولدي إني لقي يعني لكن ذاتك ودن كدجن أما ذاك استيك هولدرز كأيسن قيف كأهين شركة ذا مولت ناشنال اسم تغنى فايد هلان كسوشيال مهن رمر وحق الدولة يمهن سوشيال كم تغنى كين يكاد عذا توريزم كيوم تغنى industry soo dhan waxa maamula dad kale oo shisheeyaa mutaqaana waxa soo gaara mutaqaana dadka wadanka u dhashay aad bay u yar yihiin mutaqaana marka dadka stakeholder kuma ahan kasoo qaad badiix beer xadiiqad xayawaano oo gaar ku jiraan oo qofka Yurub ka yimaada ama Amerika ka yimaada ama Australia ka yimaada oo inuu ku raaxaysto oo yimid qofka masaayiga ah ee dariska la waxba uusan ku heysanin ma la sii wadi karo wuu dagaalamayaa dadku dilayaa dadku dhacayaa xayawaanadii ugaarsanayaa meeshii lagu tagay inta si la geejaro ayuu loodisa soo gashanayaa laakiin haddii shaqo laga sii lahaa lacagtu ay qaar gaari lahayd macnaha habka isticmaala trickle down trickle waxa la yiraahdaa wax kor kasoo bilowda waxoogaa yar hoos u soo gaaro mataqaana haddii taas dhici lahayd mataqaana wuxuu noqon lahaa qof wax ku leh waxaan waa soo ilaashanaya mataqaana ingiriis iyo hadda kenya macnaha dadka waardiyey meelaha xadiiqooyinka xayawaanada ku jiraan ciidan hubaysan waay qofka bini'aadamka way dilayaan haddii khatar ku yahay xayawaanadaas lacagta laga helo laakiin intii la dili lahaa haddii wax laga sii lahaa mataqaana waxaan kasoo baxaa oo shirkadaha lokaal oo wax ku leeyahay maamul lahaayeen oo la dhihi lahaa wixii kasoo baxa mataqaana 10% mataqaana waa in mataqaana local development lagu sameeyaa oo ceelo loo sameeyaa oo national gridka shidaalka lagu xiraa mataqaana oo xoolahooda loo horumariyaa oo breeding lagu sameeyaa oo يعني وحنا نقولها إنه وحيس إلى عشرة متقانة لكن واحد وحنا كل هاي ودرب كلية كحاجة متقانة محي نقول إنسان إن حقوق الوقت استعماله سيادة اللي بتوقع سنين مك وإنه لوك سوشيال هذا لوك إنفيرمنت أنا وإنه هذا هرو مركي عن إنفيرمنت تيجي خايف تحقلين أما إنفيرمنت تيجي يعمل هذه ديان كل قلنا بعض بينا يا هرو مر معهم هذا اللي بتوين وعوين إيه صعدة قولوا كوهاي طلوا مدة متقانة علمي environment iga mataqaana jaamacadaha wax ka dhiga waxa weey keymaha roban ee Brazil oo kale ama kuwa Brunei oo kale mataqaana oo kale
goynta lagu hayo mataqaana macnaheedu shirkado oo logging company oo macnaheedu dawladuhu ay siiyeen mataqaana concession siiyeen mataqaana ayaa geedihi guraya mataqaana waxa kale oo jira kuwaas oo ka tixgelinaya mataqaana markay geed gooyaan ee geed abuuraan waxay kaliya rabaan in maanta lacag helaan mataqaana marka taas ma sii soconayo mataqaana sustainable maahan hadaan si kale sustainable u macnayno mashaariic badan oo laga hirgeliyo dunida saddexaad mataqaana ama Soomaaliya oo la hirgeliyo qarash lagu bixinayaa waxba la dhisayaa laakiin mashruucii markii qoladii maalgelinaysa ka tagto meeshii ku baabaya kaas waxay muujinaysaa usan ahayn sustainable wuxuu la maalgelinayaa waa inuu noqon karaa wax sii socon kara oo qoladii maalka gelisay markay ka baxdo mataqaana ay soconayo mataqaana marka sustainability waa inuu lahaadaa economic waa inuu ahaadaa oo dhaqaalaha waddanka iyo dadka horumar gaarsiinaya waa inuu mataqaana social ahaadaa oo dadka meeshaas ku nool ee stakeholderska ee dhulka iskale ee custodianka mataqaana dhulkaas ah waa inay wax ka helaan xog cidna lagu wici karo marka taasna waa muhiim environment yana waa inuu ku talax tagaynin haddii environment lagu talax taga mataqaana xayahdo waddanka dhamaan baaba ayaa mataqaana lama sii wadi karo kasoo qaadba tusaale ahaan dadka ku nool jubbaland oo kale mataqaana geedo bay leeyihiin qiimo rooban ay leeyihiin macnihii oo fiican oo soomaalida oo meesha ku dambeyso qiimaha rooban iyo ugaarta iyo xoo ay ku dambeeyaan haddii marka geedihii muxuu loo jaro oo maamulku wax ka helo oo dekadii wax ka hesho oo nimankii dhexosha wax ka helaan oo middlemankii wax ka helo oo nimankii barga dhexo u dhoofinaya wax ka helaan ma la sii wadi karaa maya geedkii haddii la jaray beri geed kale lama arko dhulkii waa nabad guuraya markii dhulkii geedkii laga jaray geedkii wuxuu celinayay mataqaana ciidda ayuu ku fadhiyay ciiddii mataqaana dabeesha qaadaysa ciiddii nafaqada lehed dabeesha qaadaysa dhulkii waxa ka bixi maayaanba waxaa la yidhaha kaymaha waa ku xisoo jiidan roobka waxay kaloo sameeya mataqaana carbon dioxide-ka oo ah waxa dhibaatada ku haya ozone layer-ka ayay keydiyaan waxay soo daayaan oxygen-ka aanagu u baahannahay waxaa la yidhaha kaymaha rooban sida mataqaana xayad ku Brazil ku yaalka waa sababkii bini aadamka adduunka dhanba haddii la waayo sababta laba waxay sameeyaan waxay mataqaana xayad ay nuugaan mataqaana carbon dioxide-ka ayuu nuugaan waxayna neefsadaan oxygen anagu aan u baahannahay marka sustainable development aad buu muhiim yahay horumar kasta muhiim maahan hadduusan ahayn mid sii socon kara mid dadka maanta jooga ee stakeholderska ee ku nool baahidooda dabooli kara isagoon ku talax tagaynin cimiladii iyo environmentigii isagoo uga tegaya wax ku filan mataqaana ilmahaada iyo ilmahooda mataqaana ama generationada macnihii soo socdoona marka waxaa loo baahanya mataqaana macnihii intergenerational justice cadaalada loo baahan yahay oo generationkan annagu maanta aan waxaan aan samaysano oo wax aan helno oo dhaqaalana horumaro dadkana soo socda waxba nagama gelin taas waa cadaalad darra mataqaana marka waxaa jiray mataqaana sanadihii markii kelmada soo hirgashay wax aad baa looga fakaray mataqaana kelmadka looga fakaray waxaa la bedelay isticmaalkii mataqaana energy-ga waxaa la ogaaday fossil energy-ga mataqaana inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee bini'aadamka haysata sababtoo ah wuxuu sii daayaa mataqaana xayahaad gaasas dhib ku ah macnihii ozone layers waxaa weeye kan kor nooga hareereysan dalada aan joogno macnihii berigii intuu soo dhaacu intaysa waxaana samaysmin qoraxda markay dhulka ku dhacdo oo shucaar qoraxda ku dhaco qaar baa laaba jiray reflection ay sameynayaan qaar baa hawada ku laaba jiray inuu dhulka ku hore jirtay marka qiiqii iyo warshadihii bixinayeen iyo mataqaana wuxuu noqday dalad lagu daboolan marka iftiinkii ama kuleelkii kor u laaba lahaa waxaa celinaya mataqaana xayahaed dabolkaasa celinaya mataqaana haddaba dhulka kusoo laabana dhulkii waa kululaana mataqaana dhulka hadda kululaado waxyaala badana ka dhalana mataqaana ecosystemkii wixii ku noolahay balancekiisa ay dhuminaysaa badaha kor u kacaya mataqaana badaha acid bay noqonayaan wadamada lowlanka mataqaana ah ayaa duugmaya duufaano badanaa samaysmaya mataqaana iyo waxyaalo unpredictable macnihii environment-ga ay noqoto ama cimiladu mid aan la saadaali karin hadda maxaa dhacda hadda waa aragtay Australia mataqaana oo kale haddii sanad la joogo sanad kale dib baa ka dhaca dhulkan oo kale haddii sanad ay roob tahay sanad kadambe abaar ama laba sano abaara oo roob lahayn ayaa dhacaya waxaa dhacaysa mataqaana saxarihii in barf ka dhaco mataqaana mar qaarkood waxyaalaas waxaa keenaya isbeddel ku dhacay cimilada mataqaana
Mareykanka kale ma taqaana waxa ku jira wadamada ma taqaana ama dowladaha dhamaan haysta Mareykanka dadka beeninaaya in isbedelka cimiladu bini aadamku uu la kulayay inay waan cadahay culimada sayniska oo dhan uu cadahay inay maad meed inay tahay oo bini aadamku uu sameeyay isbedelka dhacay laakiin dhamaanka Mareykanka wuxuu leeyahay lama hubo shaki baa ku jira ma taqaana adduunka waxa way hadda jaamacadaha ma taqaana oo kale professor waxa kale si kartaa ma taqaana macnaheedu jaamacadda jeer gadanaysa kasoo qaadba wadan Saudi Arabia kor dimuqraadi maahan haddii Harvard ma taqaana ama Stanford ay jeer gaato macnaheedu professor imaal galiyaan oo qarash ku baxshaan Saudi Arabia waa dimuqraadi inuu ku dadaal gaayaba hadii loo eego wadamada kale wuxuu dhigi karaa ma taqaana boqorka ayaa qofku xorba si kara waa daaragti ayada ka sahlan ma taqaana dimuqraadiyada jiska dheena maraysa ma taqaana shirkadaha tubaaka sameeya ma taqaana ama sayarka sameeya jaamacadaha meel geliyaan waxay keenay imtixaan qoboro dhaxaysa sida ku dhibha keeno laakiin haddana farxad buu keenaa farxad ma kaan heshid hormoon sahaylisa oo jirka si daayo oo caafimaadkaada iyo walbinkaada kor u kacaya ma taqaana marka diinta waa sidoo kale waxa aragtid shuk ku ansixiya ama ku iftooda ma weynaysid qof walba xufi sana ma taqaana ugu dambeystay jeebkiisa ma taqaana marka waxa jiray markii hore millennium goalka ayaa jiray ma taqaana oo ah sanadka 2015 in waxyaalo badan horumar laga gaaro oo laga sameeyo markay dhamaatay 2015 shir baa la yeeshay mataqaana oo ka dhacay Rio riyadii labaad mataqaana oo la soo yimid marka hadana waxa la sameeyay gool kale mataqaana oo ilaa iyo 2030 macnaheedu oo 15 sano soconaya mataqaana oo loo yaqaan agenda for sustainable development markaan development kasta oo sustainable aan wadan waa la joojiyay mataqaana waxa kale oo la sameeyay mataqaana macnaheedu goals ayaa loo sameeyay mataqaana sustainable development goals ayaa la sameeyay macnaheedu hadafka loo socdo ayaa laga hadlay mataqaana maxaa la higsanaya maxaa wadamada wadanka laga rabaa inuu maal galiyo oo mataqaana qalis ku baxsho maxaa laga rabaa mataqaana research and development ee jaamacaduhu inay ku takhasusaan maxaa laga rabaa in sanad kasta la cabiro mataqaana waxa way 17 gool ayaa lagu heshiiyay ama hadaf oo la rabo in la gaaro hadafka uu koowaad mataqaana wuxuu ahaa macnaheedu in lala dagaalamo faqrinimada macnaheedu kalabaad zero hunger inaysan adduunka jirin qof baahi la seexda mataqaana oo baahida la baabiyo waa hadaf fiican garisuse ma sahlan mataqaana ka saddexaad muxuu yahay mataqaana hadii faqriga la yareeyo mataqaana xayeed baahidiina mataqaana la joojiyo in la helo caafimaad fiican mataqaana good health and well-being ka saddexaad qofka hadduu noloshiisa helo oo faqriga ka baxo oo baahida ka baxo muxuu baahan yahay waxbarasho dabcan maskaxdu waxay u baahan tahay mataqaana in la horumariyo marka waxbarasho fiican way u baahan tahay oo tayo leh oo magacyo leh mataqaana oo dadka noloshiisa wax ka bedeli karta midda shanaad gender equality aad buu muhiim yahay anigu waxaan qabaa feministan aan mataqaana ama dumarka bookooda badan aan la jiraa nimanku hadii wax u kordhaan waxa la yaabaa inuu howlo kala galo inuu khamaar galo inuu wax kala galo ayagu ma galaan mataqaana wixii soo gala dumarku ilmahooda ay qarash kareen iyo qoyskooda inuu noloshooda kor u qaadaan kan kale waxa waa clean water and sanitation macnaha in la helo biyo nadiif ah mataqaana iyo nadaafad dunida saddexaad shanta tonis waxa waa magaalooyin kasta oo weyn mataqaana dad masaakiin oo faqriga heeraha kasoo degay anaga waxaan nidaa xiriyaha barakacyaasha nidaahdaa kuwaas mataqaana mas-uula ma haystaan macnaha hadday haystaan xataa kuma xirna si wajis ama kuma xirna koronto ma haystaan caafimaad ma haystaan waxbarasho ma haystaan macnaha nadaafad darrada iyo cudurrada meesha ka imaanayaan wey haddaan kaas kasii gudubno in la helo mataqaana affordable and clean energy energy oo raqiisa oo nadiifa ka raqiisa maxaa laga wadaa mid la cusboonaysii karo sida mataqaana biyaha qoraxda iyo dabeysha oo kale mataqaana waxaweye haddaan meesha waxay ku joogsada mataqaana aniga wadanka Sweden ku noolahay mashaariic badan baan booqday mataqaana oo Sweden oo clean energy laga sameeyo waxaan booqday mataqaana meel ku taala Catherine Home magaalo la yiraahdo mataqaana dhowr nimo ayaa sameysteen mataqaana meesha haddaa aragtid baabuurta shidaalka qaadaysa oo gaaska qaadaysa oo hogan waxa moodaa ceyasha saliid barga dhaxan moodaa mataqaana maxay isticmaalaan niman beeray oo doofaara leh oo xaarka doofaarka si u maareen lahayd dib ku tahay ayay xaarka soo qaataan xaarka doofaarka
تبارك حق سو حروب بدن وي ماشان كينان وقرميان قاس كدليان قاس كميل بيجيان حارك لفتيس انت كهرتي انت نادي فيها وجل مسك صارن وكل دران متقاعد ما دين لب هنا أي بيرلي دبو قدان أو لو بحرمية يا وحن أركنن سنة سوري شو متقاعدنا أو سحرة ذا مجال ذا أيوة قاعدة لعو قاعدة إنه سحرة ذا مجال كقاعدة مال وين وصل يستي كونتينر وين ولو قد يستي يوصل يستي ماشوا كقرمية قاسوا كدالية نكسر كل الله متقاعدنا هل مروحت ما أري بارك أري متقاعدنا وين بارك وشقية lacagta ku dhisay moogii qashka uma baxo shaqala uma baahna asaa iska shaqeysa wuxuuna ku xiray gridka ama korontada mtaqaana wadanka ku xiray computer wuxuu sameeyay inta uu siiyay kilo wad uu siiyay mtaqaana xayad ee magaalada ee mashaariic badan mtaqaana waxa weeye ayaa arkay marka energy-ga oo fossil-ka ah mtaqaana habeen weyn waa ka hadla mtaqaana ee waa laga tagay waxa loo socdaa kid energy ee marka waa arin aad muhiim ah anaga qorxada hodan ku nahay mtaqaana marka waxaan ka fikiraa برجر حم محام خرحة وفاي سوي نمتقانا واحد جرنا الآن بري كل جود وذا دقي جرني أوكياثيا مكوكين كل أبتو حسوا مستبير بير بدر ما هين بير قرحة إيهت وده غالف يعني وقصوا قلي واحد كل قفل بهم تقانا إنه هلا شقوا وصرف كل قف كذو شقى يستو وشقى وهلا وكم ما عمله كرقوس كيسة يا مريسة وقف صرف له وكل سوني قوة واحد له بهم تقانا innovation la sameeyo mataqaana innovation ka waxa way warshadii ka saqad shirkadaha Mareykanka mataqaana oo ka saqad GMC iyo Ford iyo Chrysler baabuur waaweyn oo 8 bustan la oo intaas shidaal cabis ay sameey jireen markii loo ogaaday khatarta cimilada isbedelaysa waxay ku qasbanaadeen in ay sameeyaan baabuur oo efficient ah oo shidaal isticmaalan oo yiri mataqaana hadda waxa uu tusaale mataqaana baabuur ku shaqeeya electric magaalooyinka waaweyn hadda mataqaan tartankaas ayaa ka jira mataqaana waa laga baxay baabuurta waaweyn mataqaana xoog lahayo waa laga baxay baabuurta dhamaa waa laga socdaa mataqaana waxa loo baahan yahay sinaan in equality in la yareeyo waa gool asna laga sameeyo in equality xoog ka jira wadamada kasta gudiso ka jira wadamada xidhan oo ka jira 89 ayaan Hindiya booqday waxaan deganaa magaalada Bombay haddana Mumbai la yiraahdo meel xeebta u dhow mataqaana waxa ku yaala hotel yar Taj Mahal waxa lagu seexdaa $1,000 habeenkii dad Hindiya la jeefa oo $1,000 awooda dariiqadan waxa jooga dad Hindiya oo kaliyahooda inay gataan rabaan iyo xubnaha jirkooda mataqaana qaar gacmaha iska gooya say u toogsadaan oo loogu naxo qaar ku dhahay mataqaana cidiyaha ku jarnaa marka waa inuu wadan kaliya ka jirtaa tan kale ummadaha reer galbeedka mataqaana resource-ka adduunka ka jira inta badan ayaga isticmaala mararka ay dhahan mataqaana xayay wadamada soo koray yaanay baabuur yaran yaanay kan yeelin yaanay kan yeelin waxa ku timaada war adinku saa u nooshiin ayaa anagu heegsanayna mataqaana marka cadaalad waa loo baahan yahay mataqaana waxa loo baahan yahay magaalooyin sustainable magaalo hadda iska fido waxba loo haynin oo balan loo haynin mataqaana oo transport oo nadiif aan loo haynin oo mataqaana koronto loo haynin oo caafimaad loo haynin oo iska bedelayo wax soconaya maahan taasna waa goal mataqaana waxa loo baahan yahay conception and production bin aadamku inuu responsible ka ahaado wuxuu cunayo isticmaalayo macnaheedu adigu waa inaad ka fikirtaa mataqaana macnaheedu nolkaano kale hadda marka guriga gashana sidoo kale warma gashato mataqaana kuwa korontada cundida yartaa mataqaana marka halka ka bixaysid ma samaysid mataqaana system dareemaya in qofka aan lagu jirin oo isdaminaysa mataqaana musqusha mataqaana biyaha flashkooda ma yareysid mataqaana ama haddaan aad loogu baahnayn tartiima u taabata biyo yar mataqaana dada biyolaan u baqtinaya adduunka mataqaana markaas ku farta cuntada la daadinaya mataqaana cunto lagu filan waa la samaysto haddii maanta mataqaana cuntada dadka badan tahay fiish ma la gashado maalin kale la isticmaalo intii macsuula kari lahaa mataqaana islaanaha xataa israafka mataqaana ilaahay waxa la yiri dadka masaafiinta muu jecla marka consumption-ka haddaad lagu kartid maxaa baabur wadana mataqaana caafimaadka ku jira baaskiil qaado lugay micnahe bas raac mataqaana inta baabur qaado leh mataqaana oo ka qarash badan mataqaana haye macnahe sagaal kale cabta caafimaadka wax yeelay mataqaana dhaqaalihi qoysku wax yeelay anaga waliba Soomaali qaadkay marka la eego markaan tago aad baan waneed xumaada marka qiyaaso qofka inuu hal maalin qayul inta ku baxdo
marka consumption production marka la soo saarayaan waa in ka farta saameynta ugu yar inaas ku sameysid deegaanka iyo cimilada iyo jawiga mataqaanaha qodan dheer shaqadii ma aha anigu hadda wax raba wixii halaabay ha halaabeen waxa ku sii xiga mataqaanaha hay'ad climate action in la sameeyo in talaabo la qaado had deer la qaado bari ma aha hadda waxa balay mataqaanaha waxyaalaha ay u socdaan reversal ma aha murti karo laakiin adiga qof walba intay ku filan qaad mataqaanaha macne hadda qashka marka la qaadayo hadda kala bixisid oo dhulinkii dib loo isticmaali lahaa ama ku shubtid oo jornaalkii mataqaanaha dib loo isticmaali ku shubtid macne waxyaalaha qarash ku bixi lahaa inuu jeex ku bixi lahaa oo wixii cuntada ama ku shubtid cuntada dib loo isticmaali bahrim baa laga dhigay mataqaanaha gaas laga sameeyay mataqaanaha laakiin hadda sudurtid dhibka ku jira mataqaanaha dhulinka xataa kuwa mataqaanaha aan midab kale ku midab kale in aad kala saartid waa wax wax sahal oo mataqaanaha wey hadda inta baabuur gadaal mataqaanaha saaxiibka baabuurka la wadaagto tara wani hal baabuur aan ugu falayna maxaa la baabuur ku falayna mataqaanaha baabuurka in badan iska yaala ma isticmaalo hadda isticmaal kartid mataqaanaha macnihi in saaxiibka ku sii qaado inta la baabuur la qaado laha in la sameeyo qofku ha ka fakarin maxay tiraysaa inta aan sameynayo adigu ka far inta kula ekaata mustaqbal hadii qof walba ka fakaro ama qoys kasta uu ka fakaro intii ku aad uu sameeyo arrintu way hagaagaysaa mataqaanaha waa in laga fakaraa mataqaanaa ahayd badaha waxa weyn bay hayaan khayraad badan baa ku jira mataqaanaa laakiin badaha haddii la wasaqeeyo ama ay kululaadaan mataqaanaa ama jawigooda la haleeyo yanii nolosha waba baysa ku jira mataqaanaa haddii qashinka lagu shubo oo kor mataqaanaa qashin oo haysto oksijiinkii heli lahayd ma helayaan mataqaanaa qoraxdii ma u gudbaysa mataqaanaa hoos ana wali waxaan leenahay waddankanaga bad aan cidina waadiyeysan cidna aysan lahayn wixii raba lagu daadiyo mataqaanaha ama xataa lagu daadiyo mataqaanaha nuclear waste lagu daadiyo dhulka laftiisa geedaha iyo deegaanka iyo kulli waa in laga fakaraa mataqaanaha maxaa kaloo loo baahayay mataqaanaha peace and justice and institution xoog badan in la helo nabad haddaa nabad la helin waxba hagaagi maayaan mataqaanaha annaga waxyaalaha dib noo dhigay waddankanaga dadkanaga waxaan isleeyay dad aada u karti badan weye dad hal abuur badan weye mataqaanaha waa fikrado keena laakiin maxaa xiraya mataqaanaha nabadlaan iyo maamul xumo mataqaanaha macnihi red wadamadan horumar oo dhan waxaa la yidhahdaa red tapeka xaashaska xabiiska ka doono maanta usoo laabo beri saas yeel mataqaanaha dadka in loo fududeeyo mataqaanaa wax soo saaran mataqaanaha institutionkuna ay xoog badan yihi mataqaanaa ama kan baarlamaanka ha ahaado ama kan dowliga ha ahaado mataqaanaa cadaalada haddiis cadaalad jiri mataqaanaa waxba jiri maayo mataqaanaa kan ugu dambeeya waa in laisa kaashado mataqaanaa goolashaas mataqaanaa oo dadka waddanku nool isa kaashadaan dowladahaasu goolkan isa kaashadaan dowladaha horumaray iyo kuwa masaakiintaana isa kaashadaan mataqaanaa si loo gaaro macnihii hadafka guud ee la wada leeyahay sababto hal caalam ayaan ku wada noolnahay qolo babaadisa ma jirto hadda u dhinac ka halaabo intaas ayaa maanta kusoo galan gabeenaya mataqaana waa mahadsantihin Hanoolaato